maamulka xisbiga kulmiye ee gobolka gabiilay ayaa socdaal ku tagay degmada alay baday ee ka tirsan gobolka gabiilay ujeedada socdaalkoodani ayaa ahaa xalinta khilaaf yar oo ka soo ifay taasi oo dadweynaha reer alay baday ay kaga cabanaayeen in si aan nidaamka xisbiga kulmiye oo waafaqsanayn loogu magacaabay xubnaha degmadaasi ee xisbiga balse maamulka gobolka ee kulmiye ayaa sheegay in aanay jirin wax magacaabisa oo ka soo baxday xaggooda waxaana wafdigani kulamo gaar-gaara la yeesheen dhalinyarada degmada alay baday cuqaasha waxgaradka salaadiinta iyo garabyada xisbiga ee degmadaasi iyo weliba haweenweynaha degmada alay baday kulamadani oo ayyada warbaahintu dibadjoogka ahayd ayaa markay shirkoodaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka gabiilay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi xogayaha iyo weliba shacbi weynaha degmada alay baday anay dhammaantoodba sheegeen in ay degmada alay baday tahay xisbiga midnimada iyo cadaaladda ee kulmiye iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaaheen degmadii waddanka xoraysay bay ka mid ahayd markaas makhaayaddii fadhi xun la odhan jiray oo kale ma ahee inaanu wadatashi wanaagsan wax ku qaybsanno iyaanu madaxdayada sharafdale ugu qayshannay waanay naga aqbaleen ya way noo yimaadeen si wanaagsan baanay arrimadii ugu guulaysteen ma garanaysaa dhammaan waan soo dhowaynaynaa khilaafaadkii yaraa ee degmada ka dhacayna waa la xalliyay madaxnimo ninkii hanan karaa lagu halleeya hoggaankiina ayaa qaban karaa laga hadlaaya hoodiya ayaamu raggaba kaga horreeya mar haddii uu muusebe hantiyo haadku kala yacye hareeraha ka joogtada ayaan hula bannaanaane rabbi baa hidaayada oo tahay nagarasiyo baaqiyaanu shalay halkan ka hadalnay ilaa imik iyo shalaytii aanu ka hadlaynay waxa weeyaan sidii ay wax noogu hagaagi lahaayeen inaanu isku nimaadno annagoo dad muddo reer kulmiya ah oo midaysan oo mid keliyaataa inay wax noo qabsoomaan waxaanan leeyahay arrinkii shalay aanu ka hadalnay way noo dhammaatay waana la xalliyey si aanu ku wada qanacnay baana loo xalliyo waxaana la sheegay inaan cidda uxilxinayn iyagu mas-uul ka yihiin baa la sheegay inaana cudxinayn wasiirla faragelin karin cid kale faragelin karin oo cid doorashada xusbiga iyaga loo magacaabay oo loo igmaday bay sheegeen ooyna cidna faragelin karin cid kalena ayna fara ku soo darsan karin annaguna sidaa ay u xalliyeen waanu ku qanacnay waanay ku mahadsanyiin safarkooda oo dareenkayagii inay nala qaataan iyo waxaanu tabaynay oo ahayd isku duubnida xisbiga kulmiye iyo in dhan loogu soo wajeedsado hadday degmada tahay iyo hadday gobolka tahay iyo inaynu iska ilaalino wixii kala furfurayay way ku mahadsan yihiin inay naga aqbaleen ayna si dhaqsaa noogu yimaadeen hawshiina waa la galay shir baanu yeelanay shirkii wax nooga soo baxay wax wanaagsan oo cuqaashii iyo cid walba oo alay badaya ay ka qayb gashay waxa nooga soo baxay shirkii wax wanaagsan ku dhex jirtaana ma jirto haa dee xaalad meesha jirtay oonu aragnay ayaan wax ka tabanaynay xaaladii markaa baaq baanu samaynay madaxda sare kuwa dhexe ma ilaa heer degmo ilaa heer gobol si fiican bay gobolka gabiilay oon degmada ka tirsan tahay oo degmadu hay mas-uuliyiinta u sarraysaya xisbiga kulmiye guddoomiyaheedii guddoomiye shirwac iyo madax kaloo la socota si wanaagsan bay uga soo jawaabeen baaqiyaanu diray xaadir kabacdiga shir ayaanu galay si fiican bay hawliina wax xalliyeen saasayna ku dhammaatoon ku wada qanacnay sidii meel loo dhigi lahaa taasoo maanta markii aanu isku nimidnay oo ay jimco tahay oo aanu isku nimidnay kadibna cabashadoodii iyo tabashadoodii aanu isla waafaqnay taasoo aanu ku heshiinay inaanu annaga gobol ahaan aanu xaq u leenahay inaanu soo magacaabno hal fariinaan idin faraya fariintaan idin faraya waxa weeye waa inu is ognahay inaanu kulmiye nahay codkeenna kulmiye markaynu ku gurno meesha ujeeddada kaleen u socnaa waxa weeye kuwa waddani ku dhex jira inay noo codeeyaan codkeenna aynu ku qancinay in cabdiraxmaan cirro guddoomiyaha waddani u codeeya muuse biixi baynu u socnaa ujeeddada cabdiraxmaan inuu ku qanco siyaasaddeenna waan tartamayna ree alay bada waa isku mid go-aankana iyagaa gaadhaya taasi waa ballaan u qaadnay tan kalena waynu wada tashanaynaa waxaan uu nimid anigoo guddoomiye xisbiga gobolka gabiilaya baaqii shalay ay dadweynaha ree alay baday hadleen ee yidhahdeen annagu kulmiyaanu nahay laakiin hanala soo gaadho intaanaan garanaysaa iska hor iman way hadli karaan baaq way soo jeedin karaan waanu imiday waanu xalinay alxamdulilahi rabbilcaalamiin inay mid noqdaan ay kulmiye mid u noqdaan ayaanu ku xalinay magacaabista siduu guddoomiyaha xisbigu noogu soo magacaabay annaga eenu gobolka gabiilay noogu soo magacaabay baanu xaq ulayna annagu magacawno waanu soo dhamaynay degmooyinkii kale degmada alay baday marka qof marka meel la magacaabayo xubnaha xisbiga daraasi badan baa la sameeya latashi badan baa la sameeyaa latashiibaa ilaa iminka noo socday iyo daraasadii bandeed baa noo socotay qofka ma magacaabana markaaba
mandate anaga iskale anaga ina magawna iskale tiibaan uu nimiday dad sharaf leh oo qiimo badan oo wada kulmiya oo u baahna in magarana sa arinka la galo oo runta looga sheego baan uu nimiday waanan u sheegnay in magacabistaana ku leenahay si dhaqsan anagu aan u soo saarno wa cilmi maxamed jaamac fugan adag xorta star tv magaalada alay.